عقاشة وحقرت كرل يرد أيها هؤلاء كقول دكان مقالات ودوين يا حرونت قبل كداد مريد أيام أنت كورنا يسقوي مادين سب وحدة وتاجر قوانك قلها جورت ذا كمريد السومالي لان إكو آدم مذكورين تعيس مئين مدحونا كمريد السومالي لان يقولها وكيل ضع وحويا مذكورين تا جورت ذو حق بيقول يا دوان عارين دستور يا حسبي هذا معارض كا يكون محافظ كا وويس لقرتين المدد الكرديو سنة دي طبعاً كهاي بلود إله كرديي وان كتها غير سنة هاي بابا ده سنة كهية طبعاً كبلود إجوتي دو كرديي سدا وعقل كشيء جاي وسرعي خيال لو كرديي لا بشر كانوا والله مت وحنو تغيرنا قوانكا جوتي ده وانو تغير سنة هاي قوانكا كسب هاي جوتي ده إيوه وهر رعسن ee ka soo baxay muddo korniska taasan taageersanah waa bari waxaan leeyahay la sugo muddada hal la qaato hal la sugo ee hal la iska ilaaliyo hadii qalan qaliyo wax dhacaan de doorasho rabaa dhicmayso een halkan waxaan si kaliya laabo ugu soo dhaweyna golaha guurtidu go'aanka ay soo saareen ah muddada 20 bilood ah ee ay u kordhiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland haddaanu nahay gobolka Dadmareed gaar ahaan degmada Oodweyne waxaanu san fiican u taageersanahay muddo kordhinta ay sameysay guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland soo ma taageersanin sanadka iyo 10 bilood waa wax yar wixii aan dhimanin waa wax yar waanu taageersanay waanu raacsanay waa ogolay waxaanu taageereynaa degmada Oodweyne hadii aanu nahay nabadgelyada ayaa ku dhisan nabadgelyadu waxay ku dhisan tahay oo ay ku dhisan tahay ka dambeynta hadii ka dambeyn la waayo nabadgelyo ma jirto hadaanu nahay gobolka Dadmareed waanu taageersanay golaha guurtigu waxay tiri waanu ku hambalyeynaynaa gacanna waanu ku siinay warni walowba wixii aad shaqaysataa u baanad leedahay geesta kale gudoomiyaha gobolka Dadmareed Cali Awul Cabdi oo aanu xafiiskiisa ku booqanay ayaa isaguna dhinaciisa soo dhaweeyay muddo kordhinta ay golaha guurtida u sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankii guurtiga ka soo baxay ee maalintii isniintii ka soo baxay ay bulshooyin tood weyn saaka aad u taageerayso taasana uga mahadnaqayaa garashada wanaagsan ee sameeyeen aad iyo aadna waan ugu soo dhaweynaya waxaan leeyahay bulshooyinka reer Soomaaliland ama gobolka Dadmareed meel kasta ay joogaan waxaan soo gudbinayaa amaanka iyo nabadgelyadu waa waxa quraa maanta aan ku taaganahay waxaan jecelahay wax walba muddo yar oo la tiriyaa waqtigeedu waa dhow yahay si kastaba ha ahaatee baaqan odayaasha ayaa waxa uu ku soo beegmaya kadib markii ay golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ay u kordhiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muddo sanad iyo 10 bilooda Muuse Salebaan Maxamed telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Oodweyne